السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تابع ذلك وصل دبعة حراسة ورقة سومالدة وإذا كجا إيمان يورباهن تسيت حرم تذا دحيح مجال هذا الشهر عاصمة الدولة قبل كل شغلة وحائد السعسينا يها دوران بلالك نقر أنا جوا زبرية عثمان عبدي زكي سومالي سجل حسن محمد سجل سمن على بعض أقطع القرآن وحاكم ده بوليس كجول كبري أو هالقل قصو قبترك مسوميال مدحينها الجمهورية الفدرالية في سوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو أو جودي من سوق ماسوق فريني واجبات كودسيه فن أوكتان قيسس دنيار أه حالات أبك أجوس وجهد الدولة كما قال هذا قال كعيو سراكيل بيني إني كسب بحن فريمها دجال كأي قبل هذا تلقى تقاتير تكفر البلد سوماليا أو صوبا لجي حق آدم عذر كم ملاري ذا أم المدى جناسطة كلون كعبد عزيز أو أبو شوكا raqatirsan dawladda Soomaaliya iyo kulan lagu xoojinayo amniga oo lagu qabtay magaalada Gaalkaxyo ee gobolka Midow qodobadaasi iyo qodobada kale oo intaas ka faahfaahsan u diyaar garow marka la kulanaysan saaxiibyaal sida hordhac warka aad ku maqleysan ba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madan maxamed abdullahi farmaajo ayaa guddiga musuqmaasuqa faray inay howlahooda si hufan u gutaan warbixintan amarku waxa ay noo faahfaahiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo goobjoog u ahaa munaasabada dhaarinta guddiga madaxa banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa tilmaamay in dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay tallaabooyin mid dhal ah u qaadeen dhanka hufnaanta maaliyadda dawlad wanaaga iyo dimuqraadiyadda madaxweynaha ayaa dul istaagay sida ay dawladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku takrifalka hantida dadweynaha isaga oo muujiyay muhiimadda uu guddiga u leeyahay shacabka Soomaaliyeed si loo dardargeliyo hannaanka isla xisaabtanka daahfurnaanta iyo hufnaanta hay'adaha maaliyadeed ee dalka madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa xubnaha guddiga kula dardaarmay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo adkaynta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyadoona sagaalka xubnood ee guddigan xilka uu u dhaariyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane Baashi Yuusuf Axmed dadku wixii loogu dhiibay mas-uuliyiinta loogu dhiibay oo sidoo rabay ka yeelo kaliya maaliyad maaha eexda maxaa ku raahdaa qofka aan mudnayn in darajo uusan qaadi karin loo dhiibo حيال السيستم كي يو بربورنا يا كريم ما هل عقادش هو يقف كم مركز مسؤول ويا هاي ودرجة لسيو درجة دي وسنجرين واحد هاي هديت هاي أقل هديت هاي كرتين ومسؤول هاي معناه ده هو السيستم اس بربورنا يا تاسنا وحكي كنت بعدا أنا وحنا حيدات قبيل أصل أصل مثلا قبيل أصل مثلا مركز قف كإلا هو إحده كليه وكو قبيل او ادم فيرين هي ادان يا كرو قاد كرا شرف هي ادان اي مقعد يا كرو قاد كرا لو فيرين هي ادان يا سعود سين كرا لو فيرين وكا شقيسين كرا اي لو فيرين يا وحتاري كرتا وقف كو حلا تراي حدي صاح تلمو ولي ما اي يرتا هي اينا ام بدن تاي قبل ان خلو سيو قف كاسي او سو وحنا كا قبل كير شقاد لو دي اسغلا اي ديب كو تاه هي ادين اي ديب كو تاه اي هرمكيد intaas weey waxa la rabo ma aha inaad suulinaysan oo ka tirtiraysan waqti qaadanaysan maxay leeyahay system keenaysan sheeg muddo dheer dhulka yaalay burbursan munaasabada dhaarinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee cadaalada Cabdiqaadir Maxamed Nuur ku xigeenkiisa Cabdixasiis Maxamed Maxamuud maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle xeeraliyaha guud ee qaranka Saleeman Maxamed Maxamuud taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Cabdi Xasan Maxamed Xijaar gudoomiyaha bangiga dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Umar Guxurbaynta City Jowhar booliska gobolka Bari ayaa waxay soo bandhigeen rag Soomaaliyeed ah oo caadeystay inay gudaha magaalada ka furtaan meherada ay ugu talagaleen si ay wax ugu iibiyaan dadka Soomaaliyeesha ah warbixintan Umar Guuxa inoo soo koobo Booliska gobolka Bari ayaa maanta howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso waxay ku soo qabteen meherado lagu iibinayay cunooyinka bisil kadib markii ay booliisku sheegeen inay warbixin ka heleen qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso
waxana ay gacanta ku soo dhigeen ragii iyo haweenkii cunooyinkaasi karinayay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa uga digay dadka iska leh goobaha maqaayadaha ee ay bisha barakeysan ee Ramadaan ka ganacsadaan cunooyinkana lagu kariyo inta lagu gudu jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Taasi oo uu sheegay in cidii arrintaasi ay booliska ku soo qabtaana ay sharciga horgeyn doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari. Maacuunkii iyo raashinkii iyo biyihii iyo wax kastoo agaba oo Rabbigay xarimay Ramadaanka, Ramadaan kariim baa lagu jiraa. Dadka Islaamka waxaa ka xariman in magaalooyinkooda iyo meeshooda cunno lagu kariyo, inaan wax meherada furaan karin. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay xilliga Ramadaanka ah ay sameeyaan raashin ummaddana ka gadaan, iyo dadka lunsan oo kharriban ay ka gadaan. Kama gadayaan qof caadiya iyo qof dee ila alla ka cabsanaya, laakiin waxay ka gadayaan qofaan meel u socdaba garanayn. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Mar badan baan uga dignay hadda ka hor, laakiin maanta waa la istaabanayaa. Intaa inii muuqata waa meherada la soo guray oo cunadii ay karsan tahay, wax walba ay saa u yaalliin, aqbali mayno. In ummadda Islaamka ah waxaa la dhex keeno, aqbali mayno. Waxaan uga digaynaa dadka shacabka ah oo leh oo meheradaha leh guryaha leh inaysan ka kirayn qof xaaraan ku karinaya, inaysan ka kirayn qof kale oo adnebiya xaaraan rabin u kariyo. Intaa waxaa dheer, waan uga digaynaa adnebiga nimanka ah Itoobiyaanka iyo Kenyaanka, Itoobiyaan bay u badan yihiin, inaysan ku karin karin meel madala. Dadku waa Islaam, Islaam baa meeshan u badan. Ummadda Islaamka ma ogola, shareecada Islaamku ma ogola qofkii gurigu degan yahay iyo oo isagu dee wuxuu yahay maxaa la yihahdaa Kristaan ahoo gurigu degan yahay biyo dusha ku cabaayo qolkiisa la galay, annagu ma haysanno. Laakiin macfali meel waadaxa oo lagu karinayo oo bayaana aqbali mayno. waxyaalaha aan u xilsaaranahay bay ka mid tahay, booliisku shaqadooday ka mid tahay inaan qofna laga aqbalayn inuu waxa kan magaalada ku kariyo. maalmihii ugu dambeeyey waxaa howlgallo kala duwan ay ka socdeen magaalada Boosaaso, xaafadaheeda kala duwan, si loo xaqiijiyo amniga guud, ka hortagidda dadka aanan soomin. Cumar Guuxurbaynta, City, Jowhar. Hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijka Xuraansiga Wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar. Saraakiil beenisay inay kasoo baxeen furiimihii dagaalada ka dhacay gobollada dalka. Warbixintan Zikriyo Cismaan Cabdi oo garabkayga. Iyadoo saacadii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamo militari ah oo ay kasoo baxeen furiimaha dagaalka ee gobollada Shabeellooyinka, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waxaana arrinkaasi beeniyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, ayna taageersan yihiin dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in dowladda la dumiyo. Cid walba oo isku daydo inay dumiso dowladda ay tahay mid aan Soomaali ahayn. Ciidankii waa burburay, shacaboo raacay, qabiiloo raacay, haddiiba allaku dowladday ka soo horjeesteen, waxaasaa la dhibay annaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nimankan dhabarkayga taagan qaar Shabeellada Hoose ka yimaadeen, qaarna Shabeellada Dhexe ka yimaadeen, qaarna Xamar qaybta Doodisha Abriil ka tirsan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiilna looma samayn, qabiilna uma kala bulbulin. Anigana hadda nin weynaan ahay, waa Soomaalahay, Ilaah baan ka baqaya. Hal qof foosha qabiil raacday ma ogi. Qabiilna inuu maalin walba na dhibaateeyo oo aan raacno oo dowladdii istaagtaba aan duminno, waxaa la yidhi nin haddoo waa laa jiray oo maryaha tuurto ee qur-aan badan lagu akhriyo, maalinta dambe isagoo maryaha xirxiranaya haddii la arko alxamdulilaahi warhibal waaladnaaday waa qur-aanku u badiyaa la yidhaa. Dowladdeennu maanta waxay maree marya xirxirasho, ciidamadii waa la dhisayaa, wax walba waa la hagaajinayaa. Ninka marka saagtay doonaya inuu la dagaalamo dowladda waa niman Soomaalina ahayn, dowladnimana aan rabin. Anaga hal qofool magacaabayna ma laha, siyaasad shaqo kuma lihin, urur iyo qabiil iyo nin iyo shaqsi midna magacaabimayn. Waxaan difaacaynaa dowladda Soomaaliyeed ee uu Farmaajo madaxda u yahay, ra-iisul wasaare uu yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul baarlamaan uu yahay ninka la yidhaahdo Mursal, ayaan difaacaynaa, waa u dhimanaynaa.
ولی وانی یه نیکه میشن تاگن دوبار کیه دولت دستیاب بر سرکیل هم وانو وانو کرد دنیا آنها گم اندند دنیا ولی یه قبیل نحبت کم ریدین قرن نحبت کم ریدین تی هر الی گهر دنیا و صد دن سال اما تن یه دور سال انتی من تن و حال مرین آکانتن لحظه مرین خوشش دنیار آه و کنون دولت که مقاله دگال کعیو آیا وحی سو و جهدی حالت آدک وربحین تاسی سجل حسن محمد سجل سیمن هاین وسکر تو اجرب کی جتاجن خوشش دبان کس صبحی دیگر که بعد وین قبل کمدوق آیا حالت آدک کو جهیا کامم کوی آل دولت که مقاله دگال کعیو قبل کاسیم قار کمیدا خوشش کن و وربحین تله حل آیا شیعه این حالت داده ای تهمید آدو آدک و حالا باقی ادرانه دولت سومالی یا مامور کل مدت یه دمانه اذه هکش قیه آره ما هرگار که و حالا کس واقع نی بعد وینه قی عب بهالکل جامی شبلو کاتمو بهالکل رو کس آدم کس واقع کس وبرک عنی و حالا نسب برکیه بعد دیباتو دگال که آن کس وبرک عنی آنو انت انت عصا هد بلاد رو بلاد بنچونا و حنا عاوینه ای سیرین و حالا اصلا اینا إن ما عنا وإحنا لاقبته وهايذو وإحنا لاقبتان ونلاس ودداله هو حوي أنا ومرك وإحنا أبا هن هاي إرجال بلا هذا النمو ووناكسن وهدير هاي كور هايش نلاس ودداله وهدير هاي كور وإحنا هاي إنه إلى هاي أنت مرهن أنت مودن هو يمودن حد هو حوي إيش تدو حنا هاي معناه إسكس أرض علادي يدقال كي يحبط كسو عرري ولو قفل اسكوغو داري كامن كان وحوي ماذا ساعدادنا متيران بعما هاي سنو هاي ما هاي سنو مالفي عنا هاتان دقن هو كام متيران داد با كو امولاي داد با كو تشاوي داد با اول شمنا هاي ويمد هو يوين شايباب هاجيب كان احسطادا كالون كي عبد عسيز اي عبشكا اهرق كاترسان دولاد سوماليا وربحينتن شمس عبد كيتي وحانا لقى غالابات وحانا لوغو درا افلقات وحانا لوغو درا هجبات دلانا لوغو درا مال والبا واقار كمي دا قناع ستادا مقالة دا مقدشو قار احان كو وكالون كو ايبيا دكمد عبد العزيز اي قبل كبنادر وحا اي عبشك ذيهين ركا ترسان دولاد سوماليا او اي شيئين ان اي كاقادان لعقبات اح او ان احين عن شورتا لعقبات اح هنجبات ان دا عدايس مران كبرنا بحني حوغا قولادا مدحدا كاوك اصا كسر قار كمي دا قناع ستادا كالونكا اي ذكمدا عبد العزيز ايا باقو ذري دولاد سوماليا اي مامولك ذكمدا تي سي اي وح وقبتان تذكان او اي شيئين ان اي لباتوين اي كلاكول ماان حلقة اي كوكو ذي جيران شقوين كودا صلدق عبد العزيز او وسط اي تعي اذا ما كسوودو ساكه انو غوبته ان شقدا اي كلونكا ملايقه ليده او نغو هندو لبا عيدان اي ميش اسور فريستان ايدنكي دغمدا او صلدقنا لو كو باادو او جيدكا نو استاغاي اما كان انتاسان كعبانينا waxaana dad dibanayaal oo la dhibay waxaana dad cashuurta dawladda ogol waxaana dad diyaar u ah in ay dawladda la shaqeeyaan laakiin anaga waxaana laga qaadaa baad waxaana loogu daraa aflagaad waxaana loogu daraa hanjabaad dilana loogu daraa maalin walba waxaan ka codsanaynaa dawladda inay si degdeg wax uga qabtaan gudoomiyaha Umar Finish gudoomiyaha gobolka iyo ku xigeenkiisa Caana Booro waxayna dhahayaan shalay nimana noo imaada waxay dhahayaan nimankaasi waxaan soo dirnay ninkan Saalax meesha waa in la geeyo amar way oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ka soo baxay Caana Booro labadooda hadii lagu been awoornaayo hadii lagu been awoorneenin dhibaatadeena haday ka danqanaayaan oo Ilaahay ay ka baqayaan bil Ramadaan lagu jira dhibaatadeena ka danqadaan dad shacab Soomaaliyana anaga nin sidee u gaabay kooxadku dhaqma lacaga tarifa aan ku qornayn lacaga baad ah hanjabaad in dhacdays maran ka banaan baxnay xooga qolada madaxda ka og asaga ka sareysa ayaa farsamay saabsaaban noo saleeyay saaki intuu weerar nagu naqday qol qoryeley uu kaansaday meeshan minay nidaam dawladeed ka jirto iskaashatada madax banaan waaye xataa dawladda hal alwaax buu kulahaa shakhsiya dhistay canshuurna waa ka dhiibnaa gumaysiyaan ugu dirnaa dadka milishiibiya korkeena ku falaaday banaan waaye xataa dawladda hal alwaax buu kulahaa shakhsiya dhistay canshuurna waa ka dhiibnaa gumaysiyaan ugu dirnaa dadka milishiibiya korkeena ku falaaday waxaa dhacday saaka inuu noo soo adeegsado ciidamadii qaranka صلدق عبد العزيز او وسط اي تعيده ما كسوودو ساكه انو غوبته ني شقدا اي كلونكا ملايقه ليده او نغو هندو لبا عيدان اي ميش اسور فريستان ايدنكي دغمدا او صلدقنا لو كو باادو
oo jidka noo istaagay amaka intaasan ka cabanayna een maanta anaga waxaan u sheegaynaa madaxweynaha ee farmaajo isla wasaaraha iyo baarlamaanka iyo gudoomiyaha Umar Finish gudoomiyaha gobolka iyo ku xigeenkiisa Caana Booro waxayna dhahayaan inshaallaa nimana noo imaaday waxay dhahayaan nimankaasi waxaan soo dirnay ninkan Saalax meesha waa in la geeyo amar waa oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ka soo baxay Caana Booro labadooda hadii lagu been awoornaayo hadii lagu been awoorneenin dhibaatadeena hadii ka danqanaayaan oo Ilaahay ka baqayaan bil Ramadaan lagu jiraa dhibaatadeena ka danqadaan dad shacab Soomaaliyana anaga Shamis Cabdi Keeti warbaahinta City Muqdisho dhakhaatiirta koonfur galbeed ayaa waxay xog ka soo gudbiyeen cudurka malaariyada ama duumada warbixintaasi markala Shamis Cabdi Geedi ha ino soo koobto iyadoo ay socdaan dadaallo lagu dabarjaray cudurka malaariyada oo ah cudur ku badan gudaha Soomaaliya ayaa waxa maanta magaalada Baydhabo lagu qabtay kulan looga hadlay xaaladda cudurkaasi ee malaariyada qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka laamaha caafimaadka ee magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiinka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulankaasi dhakhaatiirta ayaa sheegay in tirakoob ay ku sameeyeen saddexda gobol ee uu ka arimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ayna heleen xog ku aadan in cudurkaasi uu fara bu'an ku hayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddana way gudagalaanahay update kan dambay malaariyada siin wad ogna Southwest ma koobantaa saddex gobol may ku bilaabanayaa gobolka Bakool sanad 2020kii mayna soo beeheen test malaria totally mayna soo beeheen 5,600 test la sameeyay mayna positive nagatay 8 hal qof ya positive nagatay inta negative nagatayna 5,900 qof negative nagatay that taasi macnaheedu ma waahe in is failing la dagaalamayo oo liyaraayaa Shamis Cabdi Keeti warbaahinta City Muqdisho kulan lagu xoojinayo amniga ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug wixii runtii Gaalkacyo yaal la xiriira arrimaha COVID-19 oo agaba sidii horey lagu wada wadaagay sharafka badnayd in loo wada wadaago iyo sidoo kale arrimaha amniga oo runtii ay laf dhabar u tahay magaalada Gaalkacyo runtii degmada Gaalkacyo waa hal magaalo waxayna maanta u muuqataa midnimadii ay magaalo kaliyada ku noqon lahayd inay soo muuqato annaguna aan runtii aniga iyo saaxiibkay Maxamuud aan waqti gelinayno meeshii saaxiibadeen hore u keeneen inay talaabo hore uga sii qaado wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo soo xiray kulankan ayaa sheegay in labada maamulba ay ka go'an tahay sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga iyo xasiloonida guud ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug waxaa kaloo laga hadlay nabadda iyo iskaashigeeda ama ha noqoto xoojinta barnaamijka nabadeynta ee gobolka Mudug oo runtii labada meeyar ee kuwii ka horreeyay iyo labadan meeyar hadda joogaaba ay buddigayaashu yihiin sida nabadaas lagu xoojin lahaa odayaasha la shaqeeyaan ururada haweenka la shaqeeyaan dhalinyarada la shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee maaragtay bulshada oo dhan lala shaqeeyo maamulku wada shaqeeyo iyagu ay hoggaamiyaan in nabadda la xoojiyo gadaal inaan noo noqon maanta Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba meeshii marayso arrinta nabadeynta in horey loo sii wado ee Galmudug iyo Puntland ka dhaxaysa siyaasiyana sida gudoomiyuhu xusay Ilaahay mahad iskale ilaa heer madaxweynayaal madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug mahasanad Cumar Guux xuraansiga wararka Soomaalida warbaahinta City waanaga inta waxaa si wada jir ah idinkula socodsiinayay barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida anigoo Sagal Siman Xasan Maxamed iyo Zakariya Cusmaan Cabdi tan iyo kulanta dambe sida ay u gudgeliyo.